gesiga dhulkiisa busha uu horseeda gerida dishaay geedka aqo gesiga dhulkiisa busha uu horseeda gerida dishaay geedka aqo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un allah uu naxariiste general maxamed abshir muuse waxa uu ku geeriyooday 4-dii 5-iyo-20-kii bishan October waddanka Mareykanka barnaamij gaar ah oo ku saabsan geerida marxuumka ayaanu ku qabanaynaa telefishinka iyo raadiyaha Puntland studiyihiisa magaalada London marka hore waxa aanu idiin soo gudbinaynaa sida uu u dhacay aaskii marxuumka oo lagu aasay dalkaasi Mareykanka inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un لا حول ولا قوة إلا بالله إنا لله وإنا إليه راجعون لا حول ولا قوة إلا بالله إنا لله وإنا إليه راجعون لا حول ولا قوة إلا بالله إليه العليم محمد أبشر الله ونحريش محمد أبشر الله ونحريش مبرد الله النور وحريري الله أفدي ومقضي الله النور وحريري إلهي أوكل فدي إلهي igumeysiga la dirreysay ragga wuxuu ka mid ahaa qaybta lixaad ka soo qaatay horseedkana ka mid ahaa iyo hawshaas ragga hormuudka u ahaa ayuu ka mid ahaa maxamed abshir wuxuu noqday ciidanka booliiska markii la aasaasay kadibna wuxuu noqday jeneraalkii ugu horreeyey ee Soomaali ay yeelato ayuu ahaa kadib wuxuu noqday taliyihii ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu ahaa nin wax badan u qabtay ciidanka uu hogaaminayay wuxuu ahaa nin wax badan u qabtay Soomaaliya aasaartii uu ka tagay maanta Soomaali baa way ka faa'iideysanaysa anigu waan aqaanay waxaan ku aqaanay nin aad u sabir badan ina allaha maca asaabiriin sabirkii uu lahaa ilaahay ka ajarsiiyo gartay ninkaa wuxuu ahaa nin cadaaladda jecel wa hagaag daawadayaal haddii aynu intaa uga gudubno sidaa uu u dhacay aaskii marxuumka aan u soo noqono istuudiyaha telefishinka iyo raadiyaha Puntland ee London waxay ugula sugan sidaan idiin sheegay Dr. Cabdiraxmaan Cumar Maxamed Dr. Cunaaye oo ka mid ah dhalinyaradii lixdameeyadii ku jiray ama wax ku bartay kuleejo militaare haddaba waxa uu ka garanayo iyo inta uu ka yaqaanay iyo shakhsiyadda kuma uu ahaa Allah uu naxariistay General Maxamed Abshir Muuse ayaa waxaan weydiin doonaa Dr.ka Dr. إنا لله وإنا إليه راجعون محمد أبشر موسى وحو كل شيء مقال هذا اللي يلاه ذو حرر ليري كن يسقال بقول لحيا لباطنكي أيونا كل شيء إذا ماذا وحو كمين نقضي وهو الرئيسي سنة كبركها كن يسقال بقول يفرتني ستحدي أنيقو ماذاما kolleejki aan ku soo barbaaray oo loo oran jiray kolleej militaare generale ferrari oo nin general hotelyaniya waagi intaan gobolnimada la gaarin uu dhisay
كتبنا محمد أبشر ونقد نيك وهريو إذا كبول إسكالو ديبو وأنا وحبة إسكب دلين نظام كي يتبع برادي يا أكون كرورسي اللي سينجري جيل كمستقبلك ولو ديارنا يا نيك ربنا إنه عيد ماذا بليس كأم حوك ذلك كمن ضغطه نيك كرنا إنه نك راعي ذا وعيو محمد أبشر وكم إذا الله نحرسته سيدة دي سرقال وقوه الرئي وطببر لوغا دي سيدة داس هدان وحكا حصو وحكم إذا محمد أبشر وواقي مركي لصور نغضي وقها نينكا كوات داود عبد الله حرسي محمد سياد بري حسين كلمية أفرح إيو عيناش محمد عيناش إيو حال كل جري نين قميس لي راهدو إيو عبد الله مركي لصور نغضي مدرسين حوق دلك مركز بليس بالله وضع نغضي محمد أبشر هو أنك أغري وجنني ماذا قاتي تلس كعيرين كبوليس كان الله مقعابي داود عبد الله حرسان الله قد نغي كوحيينك انت كلنا أي كلاهيستين بسيشن أكل دوان مركي حوق دلك لنسي أيا وحالله مقعابي داود عبد الله حرسي chief of staff noo waxaa looga dhigay maxamed siyaad barre ayanaashana way ku xigay maxamed abshirna waxaa loo keenay maxamed ibraahim liqliqato oo ah fiche commandant maxamed abshir maxaa lagu xasuusan kara waxaa lagu xasuusan kari anaga oo college ferrara ah oo ahaa dadka loo diyaarin jiray maanta saraakiisha soomaali qaarna hadhitaan iyo internal ba ay ahaayeen kuwa ugu tayo wanaagsan oo barbaarinta kasko aqoonta secondary school iyo intermediate digan jiray nidaam bay lahayd kala dambeena discipline-ka atka dhanka military-ga oo hawsha laga wadaabay hadana iskuulaadkooda caadiga tagi jireen unnada loogu talagalay iyo nidaamka waxaan xasuustaa qofka oo aan hadda waligeen nolosheyda iloobeen tababarkii waagaas aan yara aan ka soo qaatay waaha ninka markuu yar yahay in la baro waxa la yiraahdo organization-ka isku duubnaanta nidaamka waxaan garanayaa saacadda markay tahay shanta aroornimo aan la kicin jiray exercise ord bangali jirnay waxaan ka bixi jirnay college ferrari waxaanu ka soo noqon jirnay aficione hal ciidana waa naga dambeeyay midna waa frimbiga markuu ku dhaco oo la safto waa in aad muddo aan ka badnayn 10 daqiiqo aad bisan tahay dabakaabkaadi kabihi iyo samaaliko islaam markaasna sariirtaada ay noqoto min nidaamsan oo habacsanaan isu ku jirin waa lagu daba maray taasoo qofku lagu qiimeynayo ardayga waxa uu yahay Dr. Cabdiraxmaan aan marka aynu duris tagno aan qof walba markii uu xil hayo ama uu meel madax ka yahay aan waxbu ka tagaama lagu xasuustaa aan waxyaalaha la taaban karo lagu xasuusto Allahu naxariiste General Maxamed Abshir Muuse intii uu shaqada booliska hayay oo madaxda ka ahaa intii booliska hayay Maxamed Abshir waxaa lagu xasuustaa asagoo fiirinaya dhanka xanaanada ciidamada booliska isbitaalka Madina Orange oo ciidamada booliska Soomaaliyeed loo dhisay laanta socdaalka oo signalka la yiraahdo oo ahayd ciidanka booliska gobol iyo degmo kasta uu ka yimaado inuusan qofna marti u noqonayn uu tagi jiray seexan jiray meensa cunnada lagu cunana u lahaa wuxuu sameeyay jiir kale oo fishaalihi oo ahaa meel ciidamada askarta oo soto fishaali markii la yiraahdo waxay ahayd alif le laba alif le saddex alif le inspector halle goornimo ay u ahayd meesha ka cunteeyaan ama ay ku caweeyaan nimanka la yiraahdo fichaali xidigle laba xidigle iyo kaptan iyo fichaalo superiore jiri waa midjirka waa gaashaala dhexe waa gaashaala sare general wax la isku saqajaamayo ma jirin nidaamkii disiplinkana waa adka waxaan xasuustaa kolleejada markaan u galay ninba ninka magaciisa ka horeeyay waa salaami jiri ka hor galo ama waxeeyo marka booliska horta dhankaas waa u qabtay ciidamada wuxuu ka soo saaray aad u tayo badan sargaalka booliska ah annagoo kollejaala oo secondary school laga baxay baa waxaa dhici jirtay in lagu qaato saddex alif
ملنتري حوق الدلكة أما سجنت الأسور أفراد هاو أما وح كلا هاو ليالي سرقالي بوجلاي مركب وحوق جديد سأهيد إن أتقشو أتقش قيسو دم بباريستا أتقش قيسو متقارنا يعني شو لالنتا أتقش قيسو برمت كبوليسكا أتقش قيسو متقارنا إيميغريشنكا أتقش قيسو متقارنا سبيشال برانشها iyo CID-da ninka markuu arbiskaas maro ayaa leeli sarkaal loo dirijiray si way arignimadiisa iyo qiimaha uu booliska leeyahay ninka warku maxamed abshir muuse nin aad u karti badan aqoontiisa sarreys waxa laba sarkaal ba si gooni ah loo amaani jiray waagi halkan lagu jiray maxamed abshir iyo faarax suguulay afka ingiriiska ay ka dhigi jireen leegada waqtigaas barkay booliska si gooni ah ay u jecelayeen maxamed abshir kaasina waxa uu ahaa dr abdirahmaan umar maxamed oo qayb kamid ah taariikhdii allah uu naxariistay general maxamed abshir muuse halkaan aanu kaga wareysirinay intaas baan ku soo gabagabeynaynaa qaybtaanu ka diyaarinay studiyaha puntland tv ee uk intaynu barnaamijka la mid ah dib ugu kulmi doono waxaanu idin leenahay nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh Adama so Gesiga dulkiisa usha u horseeda gerida dishay getka habo Gesiga dulkiisa usha u horseeda gerida dishay getka habo